inaad qayb dhulkaaga ka mid ah aad aqoonsi ku aadan weydaarsato maaha mid caqligu leedahay. Heshiiskaasi uu ahaa midaan loo meel dayin, midaan la dirsin oo lagu degdegay, midaan la miisaamin dhibka iyo dheeftiisa. Shaqsiyan anigu waxaan ka soo horjeedaa un diidanahay fikradaha sheegaya inuu aqoonsigu uu ka miisaan culus yahay dhulka iyo khayraadkiisa. Waa inaan la dhayalsan. Heshiisyada noocan oo kale ah ee degdega ah ee dhaawacaya sumcaddeena iyo juqraafiyadda uu dalkeennu leeyahay. Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadinta dhaqanka ee gobollada Awdal iyo Salal ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay mowqifka uu ka taagan yahay heshiiskii dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland dhowaan dhexmaray. Suldaan Samatar ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskaasi arrimaha ku tacalluqa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتمون الحق وانتم تعلمون. وحن هذا القابن كقهد ليا هشيس كيساف قرد كعيشان رئيس المساقات الكيتوبي مدحوين عن سومالي لان ان دول حيبات قياس دي سودان طايلة لاتن كيلومتر مدى دي سنة طايلة كونتن سنة بوحدة عيشان goobta laga siinayana sida uu sheegay afhayeenka amniga dowladda Itoobiya ay tahay deegaanada lagu haya. Anigoo gudanaya waajibka ay bulshada iyo wadankuba igu leeyihiin caddaynayana mowqifkayga shaqsiyeed, waxaan sheegayaa in heshiiskaasi uu ahaa midaan loo meel dayin, midaan la dirsin oo lagu degdegay, midaan la miisaamin dhibka iyo dheeftiisa, midaan lagu ilaalin taariikhdi ay ummadani lahayd, midaan lagaga tashan falcelinta ka imanaysa bulshada deegaanaasi degan. Haddaan u imaado aqoonsiga, aqoonsigu waxa uu leeyahay sifooyin sharci oo loo maro oo caalamkana ka jira. Sifooyinkaasi oo loo maro ayaa boqolkiiba boqol ka wanaagsan sidan aynu maanta inagu wadno. Inaad qayb dhulkaaga ka mid ah aad aqoonsi ku aadan weydaarsato maaha mid caqligu yeelayo. Waxaa jira waddamo adduunyadani sumcad weyn ku leh dhaqaale ahaan iyo wax soo saarna ku jira kaalimo aad iyo aad u wanaagsan. Tusaale ahaan noolna uu yahay dalka Taiwan oo inala jooga, sidoo kale waddanka Kosovo oo ku dhowaad 140 dowladood diblomaasiyan ay aqoonsan yihiin. Balse in la hadda raadinaya aqoonsiga buuxda inuu helo oo noqdo waddan la aqoonsanya. Marka ay 140 dowladeed oo diblomaasiyan ku aqoonsan ay keeni waayeen aqoonsiga buuxa, sida ay macquul u noqonayso in qaybgalkaaga ka mid a aad ku doorsato aqoonsiga hal dowladeed iyada laftirkeedu maaha mid caqli ku qaadan karay. Shaqsiyan anigu waxaan ka soo horjeedaa un diidanahay fikradaha sheegaya inuu aqoonsigu uu ka miisaan culus yahay dhulka iyo khayraadkiisa. Mar kale, Suldaan Samatar waxa uu bulshada ugu baaqay in gebi ahaanba la ilaashado nabadgelyada. Ugu dambeyn, waxaan laba fariimood u dirayaa bulshada iyo mas-uuliyiinta kale. Bulshada waxaan leeyahay, amniga iyo nabadeennu waxaynu halkan ku soo gaadhnay oo waxaynu dadka aynu ku gaadhnay kula jaanqaadnay wadamada dhiggeena. Waa danteena iyo nolosheena inaanu ilaalinno oo aynu gacmaha isku qabsanno waa mid loo baahanya. Mas-uuliyiinta kalena waxaan leeyahay, ee kala aqoonyahanka iyo waxgaradka siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowliga, sumcaddeena iyo dalkan waxay naga saaran mas-uuliyad aad iyo aad u culus. Dhammaanteenina wada saaran. Qof waliba waa inuu sideeda u guto. Waa inaan la dhayalsan. Heshiisyada noocan oo kale ah ee degdega ah ee dhaawacaya sumcaddeena iyo juqraafiyadda uu dalkeennu leeyahay maaha inaan dhayalsanno, annaguna maaha kuwa aanu raalli ka nahay oo aanu qaadan karayn. Wabillaahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Diriic Intire, wararka warbaahinta SBC, Buurama.